السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنا ونكسن إذا هانتين داود يا المكسو ضافة عالم كاتك شوكتان هل كان هو أرتين تشيكا كسر وادة برامج كا لهذا الأرتين وطبات كان ذكر إيمانية حرون تو تيفي كلي هاي مقالة دا تشيكا وحنا تطبات كان أنكو إيجينا حزبي وحوي هاي إنتو نوعو أقيب سوا وحنا إنو مرتاح برامج كا لهذا الأرتين طبات كان إبراهيم آذن حلحل أو كمقع دير دكتور دولال مدكة بدن لباتن سنو حزب السياسي ديغان كا صومالي دا كميسي جرين لادوكوني لباتن كا واحد دروشوين كا ديغان كا اوترتيب من دون حزب السياسي وعناها مامولو دي هوري لغو سو درون جرين ندام كا قبليق حزبية السياسي وحا اي كا ممنوع هاي جرين اسلامر كاسنا كا عقنايين انا اي دورشادا ديغان كا يولي باتن فدرال كا اي كيقب قلان كوسو دكتور اوهرين RTN جيغا كدبنا وام حي حزب ساسدت مرك كومد وندو هي مرك لبادنا ارض حزب ساسدت و تدي سرور صدي او مبادي يعرف تكو شيء هي إيه درس ساسدت قرداس با مرك واخ لي دهدا وخي اي اباب شار سميستان او ساسدت اورك سياسه مرك او كدوان هي اورده كلي waayo urufo waxa jira kala duwan ee urufo siyaasadeed urufo bulsho urufo meheradeed ee marka ururka siyaasadeed wuxuu kaga duwan yahay waa urur leh barnaamij siyaasadeed iyo dastuur gaar ah iyo mabaadi uu ka hawlgalo kaas la yiraa oo ay dad isku mabdiis u soo ururay kaas la yiraa urur siyaasadeed wagaag marka maxay yihiin noocyada xisbiga xisbiga adduunka horta dee adduunka noocyo badan oo axsaaba baa ka abuuran qolo walibana waxa ay markaa doonaysa ayay magaco ururkooda u ekaysiisteen haddii uu yahay dowladahan reer yurub badana axsaabtoodu dimuqraadi ama christian democrats parts iyo christian parts ayay dabada la galaan dowladaha beelahan wadaagayhii waxay lahaan jireen xisbiyo iyaguna ururka shaqaalaha ururka hanti wadaaga ururka beeraleyda ururka dadweynaha ayay iyaguna magacyadaas iyaguna dabada la galaan dalalkan soo koraya oo kelmadda dimuqraadi iska caashaqay iyagu badanaa ururada ay samaystaan waxay jecel yihiin kelmadda dimuqraadi iyaguna inay dabada u geliyaan oo ururka dimuqraadiga ururka dimuqraadiga ururka dimuqraadiga ayay badanaa u magac ugu galaan marka qaadguurna ururo magac national wata urur national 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 bay la baxaan marka inkastoo ay dhammaan magacyada ururadu ku kala duwan yihiin macnuhu ma aha inay intaa kaliya yihiin waxay ku kala duwan yihiin waa aragtida siyaasadeed iyo mabaadiida ururadaasi ay u abuuran yihiin waayo ururo islaamiya jira ururo dimuqraadiya jira ururo hanti wadaagaa jira ururo farsa waxa jira in dadweynaha jira kuwaasina magacyadaas ay leeyihiin yani haddaad dad kuuriya eegto waa nooc urura talyaaniga haddaad eegto waa urur kale oo nooco kuuba haddaad eegto waa urur finland haddaad eegtana waa ururadeeda ka jira waa kuwo kale oo gaara haddaad germany eegto urur nooc gaara baa kaaga soo baxaya haddaad kenya eegtana nooc gaara kaaga soo baxaya xataa dowladihiina haddaad ethiopia eegto mid baa kuu soo baxaya haddaad south africa eegtana mid kale kuu soo baxaya wagaag marka ururadaasi kala duwan maxaa lagu kala gartaa astaamaha ururada lagu kala gartaa horta waa barnaamijyadooda siyaasadeed iyo aragtidooda vision higsigooda wuxuu yahay baa lagu kala gartaa urur walba wuxuu leeyahay barnaamij siyaasadeed iyo xeer waa ururka siyaasadeed baan ka hadlayaa kama hadlayo ururka bulsho ururkaasina wuxuu leeyahay barnaamij siyaasadeed barnaamijkiisa siyaasadeed ee ururada siyaasadeed ee adduunku waxay ka siman yihiin inay samaystaan political programka political programkuna badanaa lix qaybood ayuu u qaybsamaa ururada qaybta koowaad waa qaybta hordhaca hordhaca waxaa lagu muujiyaa magaca xisbiga astaanta xisbiga xarunta xisbiga calanka xisbiga waxyaalahaasaa qaybtaa lagu sameeyaa qaybta labaad qaybta dhaqaalaha waxaa la yidhahdaa qaybta siyaasadda waa jihada siyaasadda ee ururkaasi ku socdo ururkaasi waa urur noocee ah ma mid dimuqraadiyaba ma mid dadweynaha ma mid beeraleyba ma mid hanti wadaagaba wuxuu sheegaa mabaadiida ururkaasi meesha uu ku jaaysan yahay
qaybta saddexaad waa qaybta dhaqaalaha. Dhaqaalaha ururkaas waa noocyee, ma dhaqaalo furfuran baa, ma dhaqaalo dowladeed baa, ma dhaqaalo dowladdu hogaamisaa, ma mid shicabka hogaamiyaa, ma mid la tartamaa, ma mid dadku ay u furfuran yihiin oo ganacsiga iyo dhaqaalihii waxaas ay u tirtiran yihiin baa, ma dhaqaalo beeraha, ma wuxuu samaynayaa ururkaasi, ma warshadayntu culayska saarayaa, ma beeruhu culayska saarayaa, ma infrastructureku culayska saarayaa. Qaybta dhaqaalahana taasuu ku sheegaa. Qaybta bulshada wuxuu ku sheegaa qaabka uu samaysanayo, aqoontiisu sidee bay u samaysan tahay, curriculumkiisa aqooneyda ardayda lagu tababaraa waa noocee, nooca wadaniyadiisu waa noocee, caafimaadka noocebaynoocdabay u dirsan, ururadooda bulshadu sidee bay u samaysan yihiin. Qaybta bulshada badanaana diintooda iyo dhaqankooda iyo qaabkooda iyo heesahooda iyo qaabkaabaa loogu dhaqmaa. Qaybta saddexaadna waa qaybta la yidhaah, qaybta afraad waa qaybta amniga. qaybta amniga marka laga hadlayo waxa weeye dalka nabadgelyadiisa sidee loo ilaaliyaa, hay-adihii amnigu sidee bay u dhisan yihiin, qaabkeebaa doonaysaa inaad amnigaaga u ilaasho, ma amni federaalaba, ma mid regionalaba, ma mid maleeshiyooyinaba, waa midka aad adigu samaynayso si u yihiin noocyada boliiska iyo nabad sugidaada iyo qaabkeebay u dhisan yihiin. Qaybta ugu dambeeya political programka xisaabta lagu sameeyana waa qaybta muujisa xiriirka siyaasadeedeed adduunka la leedahay. waxa weeyaan human rightska maxaad ka aaminsan tahay, Geneva Convention maxaad ka aaminsan tahay, xuquuqda aadamaha maxaad ka aaminsan tahay, bolosigaaga dibadda noocee bay ku salaysnoon doontaa. Barnaamijka siyaasadeedna kaasaa lagu qeexaa. Qaybta labaadna waa qaybta la yidhaah dastuurka. Dastuurka waxaa lagu qeexaa qaab dhismeedka ururka, ururku see bay u dhisan yahay. Ururada waxa ugu weyn sidaas sheeg ugu weyn waxaa la yidhaah shirweyne Congress, waxaana ugu yar meel la yidhaah unug, mararka qaarkoodna gucun baaba la yidhaah uu ka siiriya, oo meesha xubin ilaa laba xubnood oo xisbiga ay joogaan ayaa lagu sameeyaa. Marka kaasna qaab dhismeedka xisbiga kor ilaa hoos iyo hoos ilaa kor sidee baa laysu doortaa, xuquuqdooda yaa la dooran, yaa xubin xisbiga, yaa noqonaynin, see laysu ganaaxi karaa, see laysu eri karaa, see loo shiri karaa, sidee baa kusina, kaasna kaasaa lagu sameeya. Marka astaamaha lagu garto ururka nooca uu yahay waa labadan, waa political programka iyo dastuurkiisa. Wagaag, wadamada leh axsaabta siyaasadda ay maxay kaga duwiyiin marka wadamada aan lahayn axsaabta siyaasadda annaka hore oo soo dhacdhacayna? Horta badanaa adduunka xusbi dee in la qabsado mooye political programs ba adduunka ka waxa jira. Haddii laakiin inta askari meel qabsato, de askartaas waxay tiraahdaa intaa iyo laga gaarayo halkaa annagaa xukunka haynayna. Marka axsaab, laakiin waxa weyaan dalalkaa jira laftooda kuwa iga daa iyaga maarka ahe aan dee xisbigaba lahaynba, kuwa xukun gaaraho wax haysta gacanta ku haysta, ama askar ha noqdo, ama dictator gaar ha noqdo, ama noocyadii hore ay noolin jiray noocii fashistisiyaasi waxaasaa noqdeen. Laakiin kuwa axsaabta leh, de kuwa axsaabta leh kala duwan, waayo qaarna axsaab waxay leeyihiin doorasho dadweyne ka qayb galo, qaarna waxa lagu yaqaanaa axsaab meel keliya laga xukumo, meel kale laga xukumo. Kulligood iyagoo dimuqraadi wada sheeganaya ayaa haddana meel kale laga xukumo. Marka waxay ku kala duwan yihiin kuwan axsaabtooda meel keliya laga xukumo, waxay noqdaan badana axsaab dictator ah. Kuwa axsaabtoodu ay furfuran tahay, ay siyaasadoodu furan tahayna, dimuqraadi bay noqdaan. Saasaa lagu qoran karaa. Wagaag, deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida markii dibadda loo taagay wuxuu yeeshay axsaab fara badan ama ururo kala duwan ayuu yeeshay. Haddaba ururadii siyaasadeed ee faraha badnaay ee deegaanka xilligaas uu yeeshay halkee ayay ku biishubteen ama ku dambeeyeen? Horta marka hore aynu isla garanno, Soomaaliya burburtay, Itoobiyana way burburtay, kadibna qoladii TPLF baa dhulka qabsatay. TPLF ee charter baa dalka lagu hogaamin jiray. Chartarkaasaa wuxuu sharciyeynayay muddo ku meel gaar oo markii hore loodhan jiray waqtiga guddiyada nabadgelyada, markii laga soo gudba 1991 ilaa 1992 dhammaadkiisii, waxaa dhulka lagu xukumay waxa la yidhaah Salaama Margaagaad. Salaama Margaagaad waxa weeye waa guddiye nabadgelyo ayaa ka jiray dalka. Markii intaa laga soo gudbay ee la yidhi doorashadii geli doonaa, doorashadii 1992 Itoobiyana laga galay, ayaa axsaab siyaasadeed la sameeyey. Axsaabtii siyaasadeed la sameeyey burburkii Soomaaliya ku yimid qabiila iyo Itoobiya oo burburtay laftigeedu qoomiyada noqotay. Umay Soomaalidu de markay halkan timid wada qabiiladii Soomaaliya ku jirtay baalkii la soo gurtay, markay axsaab siyaasadeed bay samaysatay. Axsaabtaas siyaasadeed qabiil bay ku samaysatay. Yacni waxaa ka mid ah ONLF baa samaysamatay, WSLF baa jirtay, tadaaman baa jiray, alitixaad baa jiray, ESDM baa jiray, horyaal baa jiray, ciisana gurgure liberation front baa jirtay, gurgure liberation front baa jiray, dal baa jiray, democratic english action league baa jiray,
DUP baa jiray, yacni axsaabta faraha badan baa ka abuuratay, kulligoodna qabaail bay ahaayeen. Marka noocyada axsaabta markaa hore dalka ka jiray, dee baarlamaankii horey soo doorteen, kulligoodna waxmay wada helin, qaarna waxbay heleen. Kadibna dee baarlamaankii koowaad ee deegaanka ayaa abuurmay. Deegaanka baarlamaankii koowaad markuu abuurmay, dee lagu dhisay magaalada Diridhaba January 1993 ayaa lagu dhisay. Kadibna ilaa iyo 1994 January laga soo gaarayay, axsaabtii sidoon bay ahaayeen. Laakiin markii uu dhismay 1994 markii leego la abuuray, leego horta leego kelmadan dadkeenu leega leegay maqlaan, leego cudurku waa ESDL, waa Ethiopian Somali Democratic League. Markaa kelmadda league af talyaaniga waa leego, waa leego. Marka maadaama Soomaali SYH la odhan jiray SYL leego, leegadunba xaggan loo soo qaatay liigtu ma iska leegowday. Marka orda dadkeenu kelmadda si ay u bartaan, kelmadda leego halkaasay ku abtirsataa. 1994 markii la abuuray ururka leego, axsaabtii inta badan ay halkaa isugu urureen. Marka laga reebo markii hore ONLF may gelin, tadaamina ma gelin, WSLF ma gelin, WSLF mar dambe ku biirtay saldhiggeeda weyne jigjigu ahaa, markaasay ku biirtay. Waqtiga laga bilaabo labada urur baa jiri jiray, ONLF 1994 qaarna way baxeen, qaarna way hadheen. 1998-kiina waxay ku dambeeyeen, dee labadii urur ay soo hadheen marka ah ESDL oo leegaa iyo ONLF-tii nabadda qaatay, dee markaas iyaguna midoobeen 1998-kii, iyaguna markaas wax noqdeen xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaaliyeed. Haddaba xisbiga shacabka deegaanka hadda talaahaya ayaa carab ku dhufatay. Doctor, xisbiga marka goormaa la aasaasay, sideen uu ku yimid? 1996-kii horta ONLF baa baxday, 1994-kii bay baxday. ONLF markaa kuwii gudaha ku soo haray, anugu markaa kamid ahaa. ONLF baa siyaasad baa na fuulay, markaa anugu wada baarlamaan oo xubnaa waanu dhuumannay. Markaa waxaanu noqonnay Forum 94 ayaanu noqonnay. 1995-kii inta ay ONLF noqonayd, December 1994-kii waxaa la ogolaaday constitution-ka Ethiopia, ayaa la ogolaaday in constitution-ka Ethiopia markaa wuxuu bedelay system-kii hore laysu dooranayay, qaab sharciyeed cusub buu keenay. Markaas waxay noqotay dee in axsaab siyaasadeed ay dib u abuurmaan markaa dalka leega iska xukumaysay. 1994-kii markii lasoo gaaray wixii ka dambeeyey leegaad ahayd ilaa iyo 1996-kii, laakiin 1995-kii doorashadii dhacday ayaa ONLF-tii gudaha joogtay oo xisbi qaar ka soo noqday ONLF-tii banaanka joogtay, ayaa dowladda Ethiopia soo dhaweysay, balse waxay ogolaatay inay xisbigoodii furteen. Qolada iyadii meesha gudaha ku sii jirtay oo loon jiray Forum 94 iyagii baan ku biiray. Marka waxaan isku noqonay isla ONLF-tii, waxaa nala ogolaaday marka inaan doorashadii ka qayb galo. Doorashadii markaa 1995-kii la galay ayaa markaa dee labadii urur ee leego iyo waxa ka qayb galay iyo ONLF baa ka qayb galay. Labadaa urur way isqabsadeen dalka, waa la isku qabsaday, maamulkii baa socon waayey, dad badan baa la xirxiray, anugu dadkaa la xirxiray baan kamid ahaa. Akhratankiina 1996-kii isku degdil baa dhacday, Cabdimajiid in la dilo, waqtigaa la dilay rag badan oo la xirxiray baan haddana kamid noqday anugu. 1997-kii ayaanu badanaa haddana xabsiyadii ka soo wada baxbaxnay, ka soo noqonnay. Cabdimajiidna wuu iska ladnaaday, waxa la geeyey Israa'iil baa la geeyey, waa lagu soo daweeyey, isna wuu iska ladnaaday. Waxaa noo soo baxday markaa inayna sidani sii socon karine, bal waxaan ka duwan inaan la nimaadno. Markaa 1997-kii baanu isku sukaansi baa yar dhacay, aan u aadis ooba joogna, akhiratankiina warbal aynu kulanno, markii dambena war aan midowno. Akhiratankii markii 1998-kii la gaarayna, labadii urur inta rag badan laga saaray oo qaar baxsadeen oo qaar carareen, oon anugu kuwa cararay kamid ahay, kuwa cararay baan anugu kamid ahaa. Anugu waxaan ka baxay dalka December 12-kii 1997-kii baan ka baxay jigjiga, aan saq dhexe habeenkii ka baxay. Waa sheeko kale adagoo aan badanaa aanan ka sheekaynin, laakiin badanaa aanu isku wada dhacno oo dadka isku wada dhaceen. Markaa 1998-kii ayaa markaa labadii urur intii isku soo hadhay, ilcin badan baa la eriyey na carartay, intay isku soo hadhay ayaa markaa xisbigii ku midowday. Marka waxay sameeyeen xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida, marka ayaa guddoomiye noqday,
عبد المجيد وحا شكت عولزك حلقاس إذن فولي محوها هل كينا إذن كفر؟ تي بي ألف بان بسو دو شيء ماركا تشكتغي نوفري ستاي واحد تري انتانا وانو أركي كرا انتانا ما أركي كرا أنا قيبين نقل سارتي ولدنا كلا قيبين ها ماركا انتانا ما أركي كرا انتانا لما أركي كرا أنا وحا نغضي نمبر وين كيلي دي ذك كان ما أركي كرا ماركا آخرتان كينا دي بذن بي إيجيستين عداد اس بذن باي قول عاي آخرتان كينا بحصد بان دركة كاقا بحي واقاك وحا شكتي إن ديغان كبور يطمان أرر أي سمسمين ماركا ورداس سميسمي بالقابك او سميسمين يو هالكي اسكود ديوان قليين ورر مركو ديغان كاكا سميسمي او اسلامر كاسن او تاقن او اسو شرحة يو دور شدا ديغان كاما اتوبي دكال ياسي ورطا ياران دي بغن نقون بلو غي هوري ليس كمي شيرين شروع با قولو الوحيس بو بسكا سميسوتو دي غيرو بسكا هاي غيرو هم بار دور شدا قايب كار لكن مركي كونستيوشن كيتوبي اللي سمي واحد سمي الالكتوريال بورك gudi da doorashooyin Itoobiya wal sameey gudi da Itoobiya iyo konstitushu waxay cadeynayaan marka sidii xisb siyaasadeed loo noqon karo in sharciga Itoobiya ee doorashadu ee qolada leeyahay gudi da doorashooyinka madax banaana Itoobiya ee konstitushanka Itoobiya ku cadna de wax loo sameeyay system code therefore ama deegaankeena ha noqoto ama deegaan kale ha noqoto qaabka loo sameeyay political organization Itoobiya was commit waxa loo sameeyay system iska jira waxa weyn cidii doonaysa inay noqoto urur siyaasadeed oo ay isdiiwaan geliso rasmi ahaan ee waafaqsan constitution-ka Itoobiya iyo barnaamijka buggaarka ah ee gudida doorashooyinka Itoobiya weyn siiso labada raacdo kaas wuxuu oranaya cidii doonaysa inay qabsato urur siyaasadeed noqoto weyn congress qabsato shirweyne shirweyne aswaane kasoo qayb galaan ugu yaraan 750 xubnood todobada iyo kontonka xubnoodna waa in la diiwaan geliyo marka la diiwaan geliyo waliba waa inay saxeexaan dokumentiga shirka lagu qabtay dadweynaha ka soo qayb galay iyo saxiixoodi iyo codsiga qaabdhismeedka ururkan lagu codeeyay ayaa waxa uu la imanaysaa golaha doorashooyinka Itoobiya golaha doorashooyinka Itoobiya way jeegareenayaan markay arkaan inaad sharciga waafaqsan tahay ama aad waafaqsan tahay sharciga diiwaangelinta ururada siyaasadeed markaas waxaa lagu ogolaanayaa inaad political organization noqoto si aad ku noqotana waa laga qabanayaa documents-kaaga waa la jeegareynayaa waa la haynayaa marka lagu ogolaadana certificate baa lagu siinayaa certificate-kaas wuxuu muujinayaa inaad urur siyaasadeed oo si rasmi ah u diiwaan gashan tahay doorashooyinka Itoobiyana aad ka qayb geli karto heerka aad doonayso haddaad heer kiniil doonayso iyo haddaad heer Itoobiya dhowr kiniil ba doonaysaba iyo haddaad doonaysa Itoobiya ka qayb gashaba intaas ugu cajaynaya isaga marka golaha deegaanka ayga shaqo kuma leh laba marsiye wax xira iyo constitution kooda la marsiye constitution kan ogolaanaya laakiin political organization iska iyo qaab dhismeedkooda wax laga ogolaadaa heer federaal heer federaal weeyaan ha waagaag hadda dhowr urur iyo kan deegaanka waxay sheegeen inay u taageeyeen doorashada soo socota Itoobiya ku soo fool ee 2020ka xilligeeda ma tahay in ururadan siyaasadeed inay ku dhawaaqaan isla markaasna ay u tartamaan doorashooyinka horta isla saxno de urur siyaasadeed marka diiwaan gashan tahay sharci aan noqoto bad horta urur siyaasadeed tahay inta hore waxa tahay urur aan dhameystirnay een ururada qaar hadda isku dhawaaqay fursada hadda hadda tirada oo aan la fuxanahay urur siyaasadeed ursa oran fadwa jabhad jabhad wa ina ursa si isu bedesho example WSLF ba han jirtay WSDP bay la baxday markay ursa si isu bedeshay waayo waxa isbedelay wixii jabhadaha gobnabadoonkii magacyo leeyihiin iyaguna sida kuwan kale dimuqraadi iyo ay kuwan u lahaayeen kuwaas liberation front iyo liberation movement iyo liberation bay leeyihiin inta kelmadda liberation iyo movement aad wadato iyo front saddexda aad wadato badana jabhad baa tahay si aad political program oo political organization u noqotana waa inaad urur magac urur siyaasadeed la baxdo political programkaagana aad samaysato oo aan ilfada political programkeeda maanta ay ku dagaashaa waa gobonimo doon inaan ka xorowno Itoobiya oo aan weliba hub aan weliba xoog kaga xorowno markaa kaas hadda kuma geli karaan doorasho waa inay samaysteen miday leeyihiin urur siyaasadeed baanu nahay nabad baanu ku halgamaynaa doorashadaanu qayb ka qaybgelinaa si nabadgelyaan waa in qorigu meesha ka baxo
waa in dagaalku meesha ka baxo, waa inay jabhadnimadu meesha ka baxdo, waa inay ururnimadu horta isu bedeshaa. Marka qolyahan kale hadda sheegaysa magacyadooda iyagu dee ururo siyaasadeed maaha. constitutionka Ethiopia wuxuu ka qabo iyo mirja boorka guddiga federation guddiga golaha ee doorashooyinka Ethiopia waa inaad labada waafaqsan tahay shuruudda la iska rabo. Marka waxaan uga socdaa xisaabta hadda ku dhawaaqay waxa weye waxaan doonaynaa inaanu ka qayb galo, waan doonaynaa waxa weye shuruuddii baan mari doonaa. Shuruuddii markaan marana waa inu buuxinada doorashadan ku qaybgeli doonaa. Marka iminka hadda way jiraan political organizations dalka way ka jiraan ilaa afar baa jira oona la fiiriyo saddex waxaan ujeedaa xisbiga dimuqraadiga shacabka iyo iyo waxay jiraan laba kale WSADB baa jirta oo WSA laftii horaa koodin webi la yidhaha baa jira, kuwo kaloo santan dimuqraadiga buux xuseen uu guddoomiye u yahay baa jira, iyo ina maxamed qani suldaan maxamed qani de intaas ba sharciyan sertifikadeedii baa haystaan. Hadday noqonayaan maanta iyagu si toosan bay abaabulkooda uga qaybgelayaane iyagu hadda sharciyan uma baahna kuwa kalena laakiin waa inay sharciyoomaan. Markaasi political organization doorashooyin ka qayb gal noqon doona insha allah. Laakiin xilligii ku habboonayd ma la socon karaa oo ay ku soo hagaagin ma? Waqti kasta oo doorashadu soo socota xaq bay u leeyihiin ciddii wax doonaysa inay ka qayb gasho. Minimum de wasqada sanad iyo barna way haystaan. Sanad iyo barka ciddii islidawaad ku guuleysan doortaa haa way ka qayb geli kartaa. Wayna jirtaa oo waxay u jirtaa xisbiga maanta dalka maanta ka jira xisbiga dimuqraadiga shacabka dimuqraadiga iyo shacabku is haystaa moogta. Marka labadii midna ma astaantiisa malaha waa xisbi nooc kaliya taliya u abuuran, waa xisbi noocii Albania systemka iyo hantiwadaagaha u abuuran, waa xisbigaa doctrinka gaarkaa ku tababaran, waa xisbigaa dadku ayna lug markaad xisbi noqonayso shuruudo lagu noqdo jira, xataa qofku markuu noqonayo marka weli xisbi dadweynena maaha, xisbi dimuqraadiyana maaha waa Albanian system, waana badanaa dowladahan dictatorka ahi ka jira Afrika oo dhan caalamka saddexaad oo dhan xisaabta ka jirta oo dhan de Ethiopia baaho iyo keligoodun ma Ethiopia ay la qabaan, laakiin keliga waxa ka jira Ethiopia ka jira waa xisbi kelitalisnimo. Marka kelitalisnimadan si loola dagaalamo waa inay jiraan cid kale oo la dagaalanto si garbtibad, haddii xisbi kale awood la yimaado haa dadku way kala dooranayaan marka, laakiin intayna dadku waxbaba kala doonayn dee hal xisbi oo keliya xisbigaasna waa nooc dictator saas u muruqday. Wahagaag marka maamul hore ka arrimi jiray ee deegaanka, marka maxaa ururadan ee kala duwan ee asxaabta siyaasadda maxuu u horgeli waayay? Horta the constitutional waa saxbu ahaa uu jiray, laakiin dee ninku hadduu dictator yahay marka hore dictator mu taadaad xisbi kale niftima timaada dee ma doonaysid cid kale oo hawada soo gasha. Anaga waqtigaygii hore doorinayna waanu tartami jirnay, habeenaan soo jeedi jirnay magaalada, intaasoo nin baa ka wada tartamaysay, hadda lama tartamin. Sanaduuq baa la geyn, hebel hebel ugu soo rida, ninna ma tartamayo. Xataa nin oran kara waan sharci kale ma jirin, maadaama uu xisbigii waagi dhowta jiray dee ogoleyn ama hadda ma jiraa dee ogoleyn in cid kale la tartanto muu ogoleyne dee axsaabta kale markaa dalka kamayna jiri karin. Dhibaatada taalla intaas ah ma korna saasun bay wada hayno tigreegu TPLF bay doonayaan inay soo hagaato, oromo OBD bay doonaysaa umri ka soo hirgaso, amhaar ANDM bay doonaysaa, kuwa kalena ESD Ethiopian Valorant Southern People's Democratic Party bay doonayaan, afartoodana wax isku kuwaasna wax isku noqonayaan, afartoodana bay doonaysaa dal walba mid baa loo sameeyay. Waxaana la yiri afarna EBRDF na shan alliance baynu nahay, sagaalkeena baynu nahay, cidda kale ma soo bixi karto. Marka de axsaabta kale kamid tartigeedinkadi waxaad ku garasaa doorashadii ugu dambeysay Ethiopia, meeda 550 iyo shan xubnooda baarlamaanka federaalka wax mucaarida mid ku maqasha kama jirto. Kii ka horreeyey qaar bay ahay, kii kasii horreeyey qaar bay ahay, waagii hore way kasii badnayd, intii ka dambeysay way soo yiraanaysay, waayo systemka kelitalinimada ayaa soo xoogoobayey heer kelil iyo heer federaalba. saasay axsaabta kale waxba uga tartami karin, laakiin hadda dee axsaab badan oo federaal baa doonaysa heer federaalna inay ka tartamaan, heer kale ka tartamaan, isbahaysi iyo samaystaan. EPRDFna dee hadday sidan doonaysa inay xukun ku haysato iyadaa laga rabaa in shacabka ay qabsato, shirar xisbigu qabtana shacabka kuma qaban karo,
sideedaba xisbigu haduu ku yidhahdo hadda anigu baa iskale dee dalka dee kama socon karo hadda hadday yidhahdaan xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaaliyeed abaabul bay ku jiraan iyagun bay abaabulkooda ku jira laakiin xisbiga kale intaasoo shirkadaba qabsadaan dee xaq buu leeyahay meeshay tagaanba uu tago oo isaguna durbaalkiisa tunto oo calankiisa la yimaado markuu shuruudaha soo buuxiyo isna xaq buu leeyahay marka waynu tartamaynaa wey waxyaata ka dambeeya xisaabtu marka ay dhacdo in laba urur iyo in ka badan isku tagaan islamarkaas isbahaystaan sidee bay isku bahaysan karaan dee horta isbahaysiga waa la ogol yahay oo constitutionka ethiopia wuxuu leeyahay xisbiga ama axsaabta isbahaysata ee ku guuleysata inta badan xubnaha baarlamaanka ayaa dowladda soo dhisay marka ma oran xisbiga keliya xisbiga ama axsaabta isbahaysata buu marka axsaabta way isbahaysan kartaa alaa in isku ifuriyin adduunka meel walba kufuriyin maa keliya ethiopia cid walba alliance bay samayn kartaa marka dadku hadday laba jeerba alliance waa loo samaystaa waa loo samaystaa mar waxa weeye cid kalaynu ishaynaa marka aynu isgaashaanbuuraysanno wey marna waxa weeye intaynana keliya aynu wax isla xukunno labadaa jeerba waa la samaystaa markii ugu dambeysay ethiopia waxay intaynana aynu wax isla xukunno haddana waxa soo socota intanaynu iska celinno labadaa jeerba alliance baa laga iska rabaa hadda sax marka maxaa ka reeban xisbiga siyaasiga ee noqonaya ama isla markaasna u tartamaya doorasho horta dee xisbiga siyaasiga waa aniga kugu yidhi mabaadi waa inuu leeyahay mabaadidaasaa la qiimeeyaa mabaadidaasi dee urur qabiil ma noqon karo urur diiniyana xisbi ma noqon karo oo heyad gaara masilaan urur farsamo keliya masilaana ma noqon karo urur extremistihi ma noqon karo ururadii noocyadii adduunka laga mamnuucay ee fashisimka iyo siyonisimka iyana lama ogola ururka abartheid iyo systemka dabada lada urur cunsuriya oo dhanna lama ogola adduunka hadda waa laga ogolya kuwa cunsuriya yurub ka dagaalgala yurub hadda doorashooyin ka qayb galan uga jeeda baa ka qayb gala laakiin systemka ethiopia sharciga ethiopia ururo noocaasi inay dalka ka abuurmaan lama ogola waayo waxaa la ogol yahay ururo loo dhan yahay inay ururo noqdaan ururadana shuruudaa lagu xidhaa waay ururku markuu intaa urur noqonayo deegaanada uu ka imise deegaan buu ka haystaa support ururku hadduu doonayo inuu deegaanka soomaaliyeed kow iyo toban kiliil yahay kow iyo toban zoon yahay aan u jeeday ururku imise deegaan buu imise zoon buu taageero ka haystaa waa la eegaya hadduu yahay urur meel degmo ka haysta oo dee beelaysan dee ururkaasi urur siyaasadeed ma noqon karo waxaa la rabaa urur hogaamin kara mustaqbalkan ummaddan ururkaasina waa inuu yahay urur umadaysan shacabaysan deegaanaysan dadweynaysan wey inuu yahay kaasaa ururkaasu noqonaya waxaan ururada ahayn noocaasa dee way samaysmi karaan laakiin not acceptable kuwa laga ogolyahay maa wagaag ururadan hadda ku dhawaaqay inay u tartamayaan doorashooyinka haddii lagu guuley haddii laga guuleysto ama ay ku dhacaan doorashadaasi isla markaasna deegaanka ama dalka idil hadda curdan uu ku yahay in asxaab siyaasada la samaysto tallaabada ugu horeysa ay qaadi karaan ama laga rabo waa maxay dehorta ururkii guuleystaa wuu guuleystay kii laga guuleystayna waa inuu ogolaada dee laga guul darastay ila markaad adiguba tartamaysa waxaad jeclayd inaad guuleysato marka haddii lagaa guuleystay dee da waanaad ogolaata daasa dimuqraasiyadan doonaynaa dee taan ku riyoonayna waa taa maaha inaad soo taagto talaa laygama guuleysan no waanaad guuleysato marka ama ururka talada haya haado ama kuwa hadda kala qaybgeli doono doorashada soo socota 2020 ahaadee mid walba waa inuu isu diyaariyo inuu urur dadweyne yahay urur shacbi yahay hadduu guuleystana uu hogaanka qabto haddii laga guuleystana uu ogolaado in laga guuleystay oo uu noqdo urur mucaarida oo wax toosiya sideedabana systemka dowliga hogaamintii wuxuu ku fiican yahay mucaarid iyo muxaafid oo kugu dhawaaqo alla waxbuu khaldayay kakan la yidhaha anna waa saxayaayey baa layska rabaa haddaynu kulligan idhahno waan saxanahayey waxba ma hagaagayaan waan khaldanahayey waxba ma hagaagayaan marka labadan urur waxaa loogu sameeyey sideedaba oo leelayahay midna waa mucaarid midna waa muxaafid mabaadiida iyo aragtida haba ku kala duwanaadeene waxa weeyaan midna shaqada inuu wado ka kalena inuu shaqada ku ilaaliyo ku dabagalo ku toosiyo wagaag nidaam waxaa jira hadda deegaanka hargal oo dimuqraadiyadda ah bulshada intii badan way ku hafteen oo dhan kale ayay u fasirteen xisaabtan siyaasadda
sidee bay marka ula jaanqaadi karaan ama u fahmi karaan? Horta wax walba barashay u baahan yihiin, waayo aragnimona way u baahan yihiin, dadkuna siminaaru u baahan yihiin, warba u baahan yihiin. Hadda xisbigii taladahay wuxuu waa khaldamay, shacabkiibuu hadda u tegayaa, wuxuu leeyahay xisbigii waa la marin habaabiyey, waxaasaa naga khaldamay, waxaasaa naga khaldamay. Dhinaca kalena muxuu akhriyaya, waxaasaan toosin doonaa, waxaasaan toosin doonaa, waxaasaan toosin doonaa. Taasuu hadda suuqa keenay, taasuu doonayaa inuu dadweynaha iyo dadkaba iskaga gado. Urur walba oo saasoo kale abana saasaa laga rabaa. Marka ururkii doonaya inuu maanta ka qayb galo, horta dawaanu barnaamij siyaasadeed la yimaado. Look, barnaamijkaaga siyaasadeed wixii aad qabanaysay oo dhan waa inaad la timaado. Waxaa la jeeda political campaign program. Marka hadda campaignka la bilaabayo doorashada, political programka halka la dhigaya, barnaamij xeerkiina halka la dhigaya. Laakiin political campaign program baad la imanaysaa. Waxaad la imanaysaa waxa aad leedahay waan qaban doonaa oo dhan, waxaanaan hagaajin doonaa oo dhan, ninkaad saysaan waxaad ku durayso oo dhan, labadiiba la kamid deed buug weyn baabaad soo samaysan doontaa. Buuggaas waxa weeyaan waxaanan qaban, waxaanna kii hore ku xumaa, waan iska tuuri, waxaan waan idin ka tuuri, waxaanoo wanaagsanna waan idiin wadaa. Kii kale wuxuu odhanayaa waxaasaa iga khaldamay, waxaanna waan qabtay, waxaanna waan idiin qaban doonaa, haddaan idiin hagaajin doonaa. Kaambiinku markuu bilaabo saasay noqon doonaa. Deegaanka waxaa soo maray laba calan, kii hore baarlamaankii hore deegaanka ayaa ansixiyey, xisbigana uu ku dhaqmayey. Marka calankaas deegaanka weli mid rasmi ah sidee ku yeelan karaa? Horta anuu calankaa hore wax ka sameeyey guddiyadiisii baan ka mid ahay. Weliba keliya kama mid ahay markii constitutionkii koowaad ee deegaanka lagu qoray, furfuraadda macnaha anaa qoray. Yani casaabku waa saa, cadaabku waa saa, xidigta waa saa, kanna waa saa. Anaa qoray qodobkaas, anaa waagaa soo qoray faahfaahintiisa. Tana waxba badan ma samaynayso, dadku inay khalad u fahmeen. Calankaas ummaddii waagaa jirtay ee baarlamaanka ahayd xorta ahayd baa samaysatay, kan xidigta leh baa samaysatay. Waxaana laga dhex doortay markii hore sagaal calan, lix calan, saddex calan, markii dambe saddex calan baa mid laga soo dhex saaray. Saddex maalmoodna doodi calankaasaa socotay. Calamo Islaamiya la keenay, calamo xidigla la keenay, kuwa aan lahayn baa la keenay, kuwa kaaramarna ku sawiran tahay baa la keenay, kuwa intaasoo calamo waa la keenay. Laakiin waagaa calan xisbigiisa keensaday ma jirin. Waliba guddiga baarlamaanka ninka odayga waabaan ahaa. ONLF kumay doodayn in calanka ONLF kalaga dhigo deegaanka. Calankan waa kii calanka majoritiga ONLF ku sameeyey. Waa calankii baarlamaanka isu yimid ee sharciga uu sameeyey, caqliga lahaa ee doodayay, furfurayd ee dimuqraadiga ahaa. Kan dee calan laba wiil lahaayeen buu kan hash ku sawiran tahay. Laba wiilunba intay madaxweynihii hoggaanin ba intay isugu yimaadeen oy qolooyin la soo tartameen unbay aroortii unbay xidigta ka saareen hal geliyeen. Dee dadku lama hadli karo, lagama doodi karo. Te marka waxa weeyaan waxay hooyadeeba ii kentay baan iska qaadanay. Dadku haddii hal loo keenayo, haddii ri loo keeni lahaa iyo haddii bad loo keeni lahaaba saa unbay sida xisbiga ay saa un u liqsanaayeen. Waxaa la yidhi calanka liq, kaniiniga liq, barnaamijka liq, xisbiga liq, dowladda liq, kulligiin liq. Marka way wada liqsanaayeen, laakiin kuwii hore way tufayeen, way hadlayeen. Marka calankan labada calan, laba calan hadda tartama ma. Calan waa calankii ummaddani samaysatay, bay samaysatay markay dowladda dhisatay. Look, maalintiina lagu wareejinayey 1993 markii diri dhabaan joognayna lagu wareejinayey calankii markaanu maalintaa la wareegnay kelilka aanu isla soo taagnay aanu lahayn deegaankan aanu nahay calanka iyagiina waa kan ee Itoobiya nagu ogow de waa kan xidigta leh. Kan kale de meel cidna lagu weydiiyena ma jiro, baarlamaanna laguma weydiin. Baarlamaanka haddana baarlamaanka waaga dambe jirayna dee waxba mana doodi karo, mana hadli karo, xisbigii ma doodi karo, ma hadli karo. Markaa dee calankana wuxuu uun iska ahaa calan laydi ha laga saaro. Example baqsi waagii calanka la sameeyey ayaa usbuuc kadib baan hararnimid tir dhab aniga nin kale. Ninkii harar haystay Samora Yunis baa wuxuu ka bilaabay markaan soo fadhiistay buu yidhi doolaalo calankana xidigta le buu yidhi weli go'itaankii Soomaali weyn baad ku jirtay aniga siyaad bitrinin la yidhaa baanahay. Yani look, maalintaas wuxuu ka bilaabeen calankani waa kii goosashada Soomaali weyn. Dee haddii waagii dambe chanis loo helay in calaamada la tirtiro waa saas ahayd. Midna waan kuu sheegaya anaga calankan markaanu samaysanaynay aan xidigta ku daray
سومالي وين ما نوسعد ما وشددوا يضمن هاي وحن لهين إستر كنا سومالي هي إستر كنا إنه مسجسنا وحن هاي علامة مذهب كبلوغة ساسو قرا مذهب كبلوغة علامة حدك تعادي شنجيز كي لحظة كجت الله وحن موجنا سا إستر كنا سومالي نمو كريستوس كشي كنا ساسو قرا وأنا أقول إن إسماعيل وين ما نقول إن طانا تكوين أولين لكن واجد ما صار الله صور. وحن قلت شيء ذي سؤال حزب هذا هو جلس دور شذا مبدل كرا علنك. لو خفت علنك واحد بدل كرا وبرلمانك برلمانك اللي جين كرا. حزب البروبوزل كوكينية. حزبكو بروبوزل كوكين كرا وين بدل كرا. حزبكو مركو خايس تما جورة تيجي ممبرس في البرلمان تيجي خاوف فديه. حزبكو بدل كرا. أنتوا خاصة مايو. وكين كرا. حزب برلمان خاطو كانوا تي برلمان كو صهر لي كرا لبا حدي اي كولي لهي عفت شعب وان لو قادو وحنا نقول ان الشعب كدب لو عليو لكن هديت هي برلمان كو انو اوغلادي ملكي سي هوري ملكي سي هورينا كونستيتيوشن كرا تصاو بي وطالا ان برلمان برلمان كا اوغلادي حلق وا هاك هاك ماركا حزبيدان هدا اما اوردان كلا دوون او ترتمي دورشدا مخي كوسو كدي كران ديغانك لوك هل مدو إنه سو كورنيسا إنه ده كأنه قرطوا إن لا ترتامي كروي إنه سو كورني كرتا إن ديمقراطية أي فرفران كروي كورتي كرتا حرية القول إن نجيلنا أنا وين كل كرتي كرتا لين عكلا واحد كور واحد كينيسا إن إنه كلا قايب قايب صارنا بين كينيسا أو هذه أحزاب تقار قبائل دولة الجلاء تقبائل بوي كانيا هذه قاد زون النقضان تزون بين زون بدبل اللي جليان كان هذا أوركا حزب الشعب كلنا وحو هذا مرعى وكحيسته وحوين ديجان كيورن بانكا كوبانا بانكا كوبانا مركا مركا إن تدخل الديمقراطية ضو بسلين إن السياسة ضو بسلين حساب تفرح بدل وادب دب كانان وحي وحنا دب هو كانان تدخل أم بسيك على قيب قيبيا قيب قيبيا وعفي عن مركا أما حزب الجماعة تهدد شو بهاتشو وعمشي ما أنت هذا ببرلمان كوتشر أما كتنبه doorashada markay dhacday ka horba in laga heshiyo leedahay dalkan imisa xisbi oo political siyaasad political parties ayay samaysan karaa hadaynu waxaanu saddex xisbi aan samaysanno laba xisbi aan samaysanno afar xisbi aan samaysanno dewa sax hadii aanu nahay jaantaar rogan waxaan ku noqonaynaa 1991 1992 dowr iyo 12 xisbi ay waaga jiray ayaa soo noqon doona hadana oo qabaailadii قبائل كميع أذمن كميع لين كرتيد هذه قلوب البط تطوب قولي كونتون كونغرس قب صداني مرشاب بورك الجيستان قدولا صعو قلابه طبعا نقول أنا هنا نقول قايب صنع غير هنا قايب صنع وعرف في عندك كيلو وإحنا في عن المبادئ اللي قلت قالهم ما هي مبادئ اللي قلت قالهم إذا اللي قلت قالهم ما وين مبادئ اللي قلت قالهم مبادئ ده هو جانين تدد كديجان كصوماليات وين نقطة مبادئ ده ما هزول هبل ما هير هبل نو كاس مصعلش مصعلش مركا أعزابتني هذا وحنا ويسو سيادين كرار في عن أو ديمقراطية ضع فرفر ميس هذي اللي بدينا كلا قيب سنين بيكيني كرار أو ديب كرار لا بدها ولك معاك هور تاجن حزب أود أقوله ديجانك أما كوجوليست أما كوجوليست أدور شذا وقت قاسي إن وقاعد نذا إثيوبيا لو أرمنيو إنه ستوس هو قيب قلا وحودي ذي مشر هاي ما واحد جديد يا مشروع لكن هذا أدوه بتجي ويدو لو هذا مركه روحهم كويري حزب جدلك هو جميع عيا إسكاله مركه أحزابه ماشى سكوب هاي سطح لكن قومي دي ماذا معنا صمي سدي جانك وحي قومي دي إسكسو تكتو تبلغ نقر سام ببنكسين 1994 1994 in December مركه كونستيتيوشن كيتو بيلوغنني قضوا كشريعة الإسلام كحكومة شريعة إن شريعة الإسلام كان يسكون حكومة كرو أما وحده قيب سن كرو مركز سومالي دو تري شريعة الإسلام كقضى بين أن يسكون معمول كرو إسلام بعدين هنا رأوا قالوا دول جديد طور شدي إنك أنت اللي تاج طاقة الباب كان على جبهة أروتي إن سومالي شو كيني تبدي جديد وأنا ما إيمان إن عندك شركة كم بقي بقلين وأحنا قطين دي بليسو صابريو ويندي نجاسة جديدة أما كشير ما إنك جودي جاين إن كونستيتيشنال بارلمان كا ودبر بيجو oo Soomaalida dib loo soo celiyo qodobkiina liida dib loogu doodo hadoo qodobka shan la saxiyay oo dib loo ansaxo oo leeydi diimaha lama oran islaamka galiya waxyaalaha u gaarka goobahooda way isku maamuli karaan
waxaan la socday inaan maanta leenahay shariicada islaamka maxkamadda shariicada islaamka magta meherka aan wax ku qaybsanno maalintaana wax la leeyahay diinba ma soo geli karto marka wixii qoomadii iska soo taagto waa laga diinaya haddaan markaa inagu hadda nin dowladda federaalka wax la qaybsanno dowladda federaalka meesha wax ku qaybsanaysa miiskaba haddaad tegi weydo ood ka doodi weydo ood wax ka noqon weydo ma ninba abaalmarin wax kuu siinaya abaalmarin cidna waxba kuma siinayso cidna sideynababa hal qodob oo dhib badan oo dadkeena haysata jira dadkeena haddaad maanta tiraa dowladda federaalka waxay kaaga bilaabi maxaa laynoo ogolyahay maxaa laynoo ogolyahay maxaa laynoo ogolyahay maxaa laynoo broblemkana haystaa waa wax lala ogolyahay waxaa naga maqan inaanu marnaba idhaa maxaan ogolaanaa dowladda maxaan ka ogolaanaa federaalka maxaan ka ogolaanaa dadkeennu maxay ogolaan karaan miiska waa waxa inaan la tagno maaha waxa la ii ogolyahay miiska waa inaan la tagaa waxaan anugu ogolaanayo marka haddaan anugu ogolaado waxaa ma ogolaanayo waxaana waan ogolaanayaa dee marka waa la yeeli laakiin haddaan ku imaado oon ku dhaa maalin walba maxaadii ogoshaa dee maxaan ku ogolaanayaa laba xamba canjeera cuna iska jooga ha meelihiina iska joogjooga idinku soomaali baa tihiine idinka adi sababa wasaaradaha waxba idinkama yaallaan safaaradaha waxba idinkama yaallaan wasaaradaha waxba idinkama yaallaan dibadda waxba idinkama yaallaan dowladda waxba idinkama yaallaan wixii yaraa miisaanada laysaaso dee halka idinku haysta ila marka hore atin maxaa laii ogolyahay deetaasaa lagu ogolyahay ugu dambeyntii waxaa hortaagan wuu leeyihi madashe waxaa hortaagan oo ay katasha hadday bannaan ka joogaan xisbigaas ma lagu qeybin karaa in waxyaalihii u ololanayay oo welisa uusan guulka gaarin sidee ahaan doorashada hadda tusaale ahaan haddii kan deegaanka ku guuleysta ama kuwa kale ay ku guuleystaan mid ka mid a etoobiyana welina bannaanka laga taagan yahay sidee ku suurtagelaysaa marka dee inaad adeer ku taagnaa tama maaha horta kambeynkaagaad noo sheegi doontaa kambeynka soo socda waxaad dadka u sheegi doontaa waxaad deegaanka ka qaban iyo waxaad federaalka ka qaban doonto horta buugaagaasaad noola iman doontaa dadweynaha kaasaad ula iman dadweynaha waxaad oan xuquuqda federaalka maqan baan doonayaa wasaaradaan doonayaa safiirtaan doonayaa intanaan doonayaa jaamacadahaasaan doonayaa miisaaniyaddaan doonayaa federaalkan xoog wixiina idinkaga keenaya waan idinka keeni gudahana waxaanaan idin qabanayaa kelilka waxaanaan ka qabanayaa kan baan ka qabanayaa marka horta labada xisbiyada tartami doona de horta barnaamijkooda hawlgalkaanu ka eegi doonaa barnaamijkooda kambeynkaanu eegi doonaa barnaamijkooda kambeynka markay keenaanay dhammaystaanay doorashadu dhacdana dee inay wixii fuliyaan iyo inaynay fulinayna ahayd un dee sheekadii kambeynka dee markaana waa loo joogi doonaa laakiin labada ururada meesha isku qabtay kii ku guulaystay kii aan ku guulaysan baa ku qabsanaya waa adigii kan yidhi waa adigii kan yidhi waa adigii kan yidhi baa la odhan doonaa soomaad odhanaa intaas wasiir baan keenayaa wasiiradii keen wuu keeni waaye kan aynu iska erino ayuu laysla soo taagi doonaa ayuu isla taagi doonaa marka waa la isku daba socon doonaa barutidii saasay noqon doontaa wagaag ma dastuurka ethoobiya miyuu ku taallaa arrintani bahwadaagta ah shanta bahwadaagta iyo afarta baalkiliraa ka tirinaya aayaha ethoobiya maya constitutionka saa uguma taala de constitutionka saa uguma taala ee qaab dhismeedka dowladda waxaa ku taala e b r d f iyo alliance iyagaa iskaga heshiiyey not constitutional constitutionka federaalka ethoobiya waa mid dimuqraadiya oo furfuran oo furfuran oo furfuran waxyaalahan kamaba hadlaba wixii isbahaysanaya waxaan isbahaysanayn isagoo uma taalo isagoo keliya wuxuu leeyahay the party or the group of parties that get the majority of the members of the parliament will form the government isagoo intaasuu ka taagaya taasaana isaga lagaba inta isbahaysanaya say isu bahaysanayaan say isugu imimanayaan waxay isugu taalaa danaha axsaabta isa doon doonata ee alliance-ka isla samaysata ama iskaashi samaysata ama ku heshiisa ama ku heshiin waaya hadda kuwa mucaarida kuwa aan mucaaridka ahayn bay la heshiin doonaan kuwa hadda aan mucaarid ahayna kuwa mucaaridkay la heshiin doonaan berito markaynu lix bilood kadib ololaha kambeynka uu bilaabmo doorashada iyo axsaabtu ay bilaabmaan bay ka bilaabna meelaha ugu horreysa ka bilaabi doontaana waa oromiya amxaarada labadaasaa ugu horeynaya maaha inaga inaan ugu horeynayo amxaarana waxaa ka dhici doona system struggle hogaaminta dalku waa la isku qabsan oo lft timid iyo qoladii ururka federationka la ilaahna marina gudiina iyo way isbahaysan doonaan amxaaradana mucaaridnimadeediba ise soo wada bahaysan doonto hadday manso gimbood sabati baa hogaamin doonta labadaasba waa la hubaa inay madaxa isla geli doonaan innaga inay esd ururkan xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida iyo on laftu qaabkay u heshiin doonaan ama wayn u heshiin doonin ama ay u wada hadli doonaan ama wayn u wada hadli doonin labadooda waxaan ka sigi doonaa labadooda kongress ee soo socda
أولا له عين محوا إيش إن حسب الديمقراطية الشعب الصومالي كونغرس كيس الصوص عندنا تسوينا بوليتيكال بروجرام كيس واحد كيف بدلان يا بحا يكون سوق قرار نيو بوليتيكال بروجرام كهيد دائما يعني يقابل اسميت كلمة دين بين عيق دورنا أولا اللي فيلم كي شفت كيس هو بعدين حسب يدو واحد لقت ما دين عيق دورنا كوا سالني عيق دورنا دور الشعب الشعب كمستقبل كواحد وهي يعني تصالحي رو جابن حزب الديمقراطية مخاطر تمكرا اتوبي انت ذاك له هذو هذو كان استعدي هذو هذا يدي هذو عكس سمر بول مكايل وسمر بدين تجنته وعطكوا هايستان ويكثر تبي كران هذا شعبي شو بقول كثر تبي كران تي ويجي سن كران أروح كم بينك أدبا ما سنت أنت سن كوسا فيرينا دكتور دولار أدبا ما سنت هاي قد هندا وديال أنت سيا كوسا فيرينا برامج كي لهذا الـ RTN وطبعت كان إنك إيمان يجي حرونت أو تي في وكل هاي مجالات تيجا أنا هو أحمد براين أحمد نجاش أيا لنسو حسيني لأنك كام مرادا إيا فرصة مدواء عمرو سكي لما أنتين نسكو دوحان تقول دافين ناس داسي نبت قليل